arintani waxa weeye mar hore ayay arintaasi ay himi oo maalin madaxweynu noo yeeday subax iiduun waxay la socday wasaarihii etoobiya oo yidhi waxaan jecelayna maadaa aniga farmaajo hortayna waxaa la nooleeyay maadaaba horta waxa weeye meel meesha ma qabato farmaajo wuxuu ka soo doon karaa somaliland ma jirto madaxweynuhuna inuu noo keena waxayga ah inuu isagu markaaba daaficaheed u anagana dhex kala ma aheen maanta inay soo noqoto ma aheen inuu aad yar inta diyaaradu iska raaco oo la yidhahda soog casi baa lagu dhigay farmaajo afka looga soo geliyo taasa waxa weeye waxaan u aragnaa inay tahay waxaan shacabka reer somaliland iyo asxaabta mucaaradka iyo xitaa ka kulmiyana wax la qaban maha waa arrin uu keligii goostay deelqaafna way ku tahay dalkiyaga in la yidhaahdo farmaajo imanaya mudane faysal maxaa ku jaban in farmaajo oo maaragta ah madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya inuu hargeysa tago maxay tahay dhibta ay keenayso adeer waxay keensaa annaga de heshiis ma lihin dowladda soomaaliya ma labo dan oo col ah oo weli heshiinin oo ogtahay iska da isagoo xildhibaanadiisi wax xil ka haya meeshaas dalkiga ma iman karaan isagoo cadow ah oo mixii maxamed siyaad barre aan ka adkaanay xabadda siyaasadda cunugin adkaadana dalkaga iman maayo arrintana muuse waxay ku noqonaysaa arrin lala xisaabtamay ku noqonaysaa shacabka reer soomaaliya la xisaabtamo hadduu dalkii halkaa marinayo oo na haweysan in laydaa wax imanaya farmaasi dalka arrintaas shacabka soomaaliya khamiisaan ku noqonaya insha allahu tacaala shir deg degaanu ka gelinaa oo shir qaran baanu ka gelinaa arrintaas laakiin mudane faysal waxaan ognahay in dhowaan madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne biixi ay ku kulmeen ethiopia dabcanna sida muuqata haddiiba ay dhacdo in uu hargeysa tago waxa uu wado waa wadahadallo nabadeed haddiiba ay dhacdo marka maxaa ku jaban arrintaas inay wada hadlaan anagu adeer waxa ka horeeya horta marka ku tegiy waxa ka horeeya horta wax lagu heshiiyo waxa weeye anagu wadahadalla waxaan u furnay tutotualitii inu kala tago oo laba wadaba walaala aan samaysano oo toodiya imanka aan hagaajiyana toodi la hagaajiyo oon laba wadana waa xilaaqaad leh samaysan ka samaysano laakiin nin aan galmudug tegi karayn oon tegi karayn kmatel ka tegayn oon xukumin magaalaasa puntland in la hargeysaan tegayo nagu kaambeyn gareeyo adeer taa ma ogolaan mayno ma kala hadashay arrintan madaxweyne muuse biixi musego waa lagala hadlay oo waan ka maqnaa waxaa hore isagala hadlay wasiiradiisii iyo shirgudoonka waa la hadleen saleebaan waa adiga hadlayo lahaa noo keenay ninkaa waad lahaa waxaana shacbigaga ogolaanayo ummadda dalkan shacbi baa ku dhintay shacbi baa u dagaalamay shacbi baa gacantaladi gacanta ku jirtaa referendum bay qaadeen cid kaladaa shacbiga dhaafsan karta ma jirto no one is above ma taqaanay shacbiga somaliland adiga iyo xisbigaada ma ogoshihiin in wadahadalladii nabadeed ee dowladda federaalka iyo somaliland ay halkoodii kasii socdaan may dowladdan la furimayno farmaajiya kooxiis dhalinyarta meesha ku soo horiyey ee ku qariibiintaa muqdisho magalaansa la furi mayno doorashada baan sugina in dad wanaagsan oo caqli leh oo garanaya wixii waajibkooda garanaya oo nabadgelyadooda ka shaqaynaya oo soomaaliya taaliya hagaajinaya oon gacan ka siina markay yimaadaan la hadlina